madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel wal macron ayaa soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya iyo wafdigiisa uu ku sugan magaalada baris ee xarunta dalkaasi faransiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan cali qeyre oo ku sugan dalka faransiiska ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalkaasi emmanuel macron kulanka oo ahaa mid soo dhaweyn ah ayaa waxa ay uga wada hadleen xiriirka labada dal horumarka soomaaliya ay ka gaartay iyo taageerada faransiiska ee soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa waxa uga mahad celiyey madaxweynaha dalkaasi faransiiska sida wanaagsan ee ay ugu soo dhaweeyeen dalkooda ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa dalka faransiiska waxa uu u tagay ka qaybgalka shirka nabadda baris oo looga hadlayo xaal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka iyadoona uu u safri doono magaalada brasilis ee xarunta dalka beljimka sidoo kalena ah xarunta midooda yurub si uu halkaasi kulamo gaara ula qaato hoggaanka cusub ee midooda yurub